ninkii hunguri qaba oo dhan hungurigaaga gaal u lag. Nin alaale ninkii maaragtay fikraddii ku jirtayna wax halleeyo ummadda halleeyna banaanka mar. Nin alaale ninkii insaytaa maanta laguma baahno banaanka istaag. Dadka waxaa waay sidii loogu talagalay pal location baa loo sameyn. Location walbaba Dadaab sub-county location walbaba taariikh iyo date baa la siin. Istabadid iyo buuq iyo qabaqaay ma aho. Waxaa la dhihi okay hadda shalay waxaan go'aaminay xafiis ku go'aaminay Dadaab location inay u hormarto. Arrintan la leeyahay nin fara qaxooti ku jiray inimaan ku jirin baa imaado miska anaga waan didan hadaan deegaanka dhaab aanahay waa alla wixii fara qaxooti galay bas ma miska imaana feytin laga qaadi waa farax laga saari ninkan fara qaxooti ku jirin inuu miska imaado oo yiri hal la keen asagana anaga hadaan dadweynaha reer dhaab ma ogolin dowladuna u sheegaynaa labada ruux ee xilka uu raacayo waa ninka feytin komitiga iyo chiefka labadiina waa wuxuu xilka raacay soo saas maaha labada ruux ee hadhow xilka raacay ama guusha loo soo hooyini ama lagu ridi doono gablan waa labadiina waxaan rajo ka qabnaa inaad guul loo soo hooyisaan waxaan idan ka rabnaa meel kastaba kenya ha kaga dhasho qabiil kastaba ha ahaado ruuxa kenyaanka ah ee farihiisa qaxootigu ku jiro ee Dadaab sub-county joogo wuxuu la mid yahay aniga iyo adiga ayuu la mid yahay dadka annagay nala xaq yihiin wixii saas oo kale oo reer kenya ah faraha ha laga bixiyo niman iyo hawshalay baa waxaan idhi xareed maalin walba jid ma taallo maalinkay jidka taallo ninka xoolihiisa ka waraabsan waayo shallayta waxba ma tarayso geedka maanta haddaan ku khasaarno maalin dambe dowladda kenya intii loo tago ruux baa farihiisa meel igaga jiraan ciddihi doonta ma jirto maantaan gacanta ku haynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa arrintaa inaan ku guulaysanno ruuxa kolkuu imaado sidii ilmaha kibaandhaha goosanayay labadaadi waalidliimow la dhahayay labadii waalid un in lagu xiro arrintaa maxaan u leeyahay gabar aniga aan dhalay baa waxay deggan tahay kambara weligeed qoxooti may gelin sideed caruuray leedahay maanta haddii halkoo ilmo ahon aniga dhalay farihiisa qaxootiga laga bixini oo gabadhaas iyo wixii kaleoo lamid oo kenya ku firirsan hala keenan la dhaho wallaahi weyse kasta oon sameeyey inaana keeni karin arrinta markaa waxay noqoni in ay shaqadina dhacdo waxbana aynan loo suurtagelin.